أنا وياك دوميها قبل كم رود الشيخ يو هلبان نجستة أو كرمال كان يقول هني ساكن وحنو سكر مرة عاصمة دهر جيسا أو هنتي عاد أرنا يستطلوا مثلا ما رعد ما مري هوا يرتين كتشرين وحنو سكر مرة ساكن هوا يرى أي وحنو سكر مرة دب دمسكي وهذا كيسي هرتي سينو مكرنا سا كوكونا وحنو سكر مرة لاك تور حيس سلك ده حيل له هناك وهذا كيسي بابورتي شعبكو سيدي هو هكام كرنا سا يد لفتي دراي محي هاي أي أي sida xun ay ugu socotay waxaan soo kormeeray seelada hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu booqday sanadiga 4 bilood ka soo wareegtay oo haba yaraatay wixii uu ku amray dowladda hoose hargeysa uu koob ka yahay maayka caasimadda iyo maayka xigeenku haba yaraatay wax laga qabtay aan jirin oo aad arki doontaan waliba dadkii seelada ka garacsanayay oo iyagu laftooda halka ka cabanaya wax biya shaqo kuma lihin haba yaraatay wax naloo qabteen ma jiro halka harag ma ku aragtaa waxa cad harag miy ma aragtaa waa aadhigii arfadii hore dhintay aya xashiishkiisu yaala xashiishkiisu lama qaado lama xeero looma yimaado biyo looma shubo wax leelo wax laga qabtaa ma jiro waxaan soo kormeernay briiskii jajabka ka dambeeyay loo sameeyay oo isaguna saddex sano halka qabiya ka haba yaraatay wax laga qabtay aan jirin waxaan soo kormeernay aqalada ay sameysteen ay dhisteen maayirku iyo maayirku xogeenku migista cashuurta oo kasoo sheekeeyay ee qeyro sharciga ah ee runtii baarlamaanka oo asixin ee aad moodid sida tuugada in umadii looga qaadayo cashuurtaasi in baarlamaanka asixiyo jirto shirkad baa loo sameystay shirkadaasi shirkad waxa uu hal galiyay maaha iyo haba yaraatay muxuu ahaa tartan galiyay maaha cid gooniya lagu raastujinayaa arinta marka database baro sameeyay ilaahdeen lacagta laga qaadayo umada wax weyn lacag xaraana hadaba lacagta xaraanta halkay maraysay baan soo aragnay anagu maalmahan baan ku jirnay haba yaraad aan ku jirnay muxuu ahaa tabagalkeedii waxaan soo aragnay qalada waaweyn labada qala cadcad ee maayir ku xigeenku oo midda ku jira midna ka farta laga qaaday maayir ku xigeenka ayaa sameystay aqalka kale weyn ee ka qabyada ah aqalada maayirka kamid yahay weeye aqalkaasina dhamaan aqaladaas waa cashuurtii umada laga qaadayay cashuurta imika dadka lagu kordhiyay sanadkii u dambeeyay dadka lagu kordhinayay waxa lagu sameeyay waxa laga sameystay aqalada waaweyn waxaan soo bandhigaynaa haddaan nahay xisbiga wadan ee gobolka Murwada Jeex documentary xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa markii hore markii meesha yimaadeen sidee nin kastaaba markii hore uu meesha yimi iyo imika xaalkiisu sidoo yahay waxaan soo bandhigi doonaa nin kastaaba hantida uu ka sameystay cashuuraha umada laga qaaday dawladdu hoose service ay noo sameysay ma jirto lacagtan la naga qaaday gibirka waa gibir weeyaan imika lacagtan la naga qaaday cashuur ma ahe hantida ayaa laga sameysanayaa umada wixii garanaysa masaakiinta ahaa ee maanta xaalku umadu ilaahay og yahay waxaan u soo jeedinaynaa umada reer Hargeysa bal inay baraarugaan oo ay ogaadaan cashuurta ay bixiyaan halka ay ku dhacayso waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha madaxweyne ololahaagii waxaad oran jirtay sharcigu ha sarreeyo waxaanu leenahay madaxweyne waa in baaritaan lagu sameeyaa golayaasha golaha deegaanka waxaanu haynaa xildhibaanada qaarkood oo 20-20 blok leh ayaanu xogta ku haynaa waxaanu soo bandhigi doonaa insha allah bidilaahi kariim rabadaan gudaheeda inta blok ee dhul ah ee waxaan ku yiri caasimada u dhow beeraha la qorsheeyay waxaan maaragtay in hadda aan bilaabi doonaa oo aan maartay bulshada maartay u sheegi doonaa ama inala wadaagi doonaan in kow cashuuraha ay dowladda hoose ay ka qaado dadka muwaadiniinta ah qaybaha u kala duwan yihiin cashuuraha waxay dowladda hoose ku qabato iyo sida ay maaragtay u kiciyeen in cashuurta ay dowladda hoose qaybaha kala duwan iyo sidaan umada maaragtay waxba loogu qabanaynin kow dowladda hoose waxay qaataa soo eegis cashuur la yiraa oo 100,000 ah oo marka maaragtay dhulka la sharciyeysanaya ah 100,000 waxay ku dareen $40 oo extra ku ah oo ay yidhaahdeen system la yiraahdo database baa la yiraahdaa oo imika ay lacagta dadka lagaga qaado wax allaale wax umada loogu qabtaa iyo halkay kaga jiraan maaragtay miisaaniyad dowladdu sana aan weli aan caddayn sidoo kale waxay qaataa cashuur la yiraahdo premium land oo marka lacagta maaragtay dhulka la cashuuranaya ah oo 12 by 12 ee maaragtay dhulka ah ee ay ka qaad jirtay 500,000 imika wax maraya 500 iyo maaragtay 60 ilaa 600 inta u dhaxaysa sidoo kale waxaa haddana lagu kordhiyay $100 oo kale
oo aan inta aanu sheegnay aanahayn uu ka duwan oo maaragtay in dul socda waa $100 weeyaan allah msil ala waxa waxay dawladda hoose ay dadka ka qaataa cashuurta la yiraahdo ardiyada oo guriga 12x12 ka waxa ka qaataa 117,000 in sanadkii wax allaale wax loogu qabtaa aanay dadku maartaari jirin sidoo kale waxay dawladda hoose ay kicisay cashuurta la yiraahdo kala wareejinta oo ay boqolkiiba 2.4 ahaa waxay hadda ka dhigtay $2.7 in cashuurta kala wareejinta la yidhaaha sidoo kale dawladda hoose waxay qaadataa lacag la yidhaahdo jeexis waxay 2.5 iminkana waxay ka dhigtay $2.83 waa xataa nusbloorka intaasay ka qaadaan marka maarata la jeexayo.